السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال كسو دوادا برنامج كيني داهر إيو دلك هويو. برنامج كاسي داهر إيو دلك هويو وحو يدين كيما دا دلك بقرتو يدا إنجريسكا قال حانا مقالة دا بمقام. داوديال برنامج كاسي داهر إيو دلك هويو آلابا وحانو أسو باهنا شعبي غير صومالي لان يعيدي كلا إيه مركاسي إيو برنامج كاسي كفا إيدي سنيسا. برنامج كاسي داهرية دلكو هويو waxa aanu hadba doorana mowduuca aan isleenahay markaasi dadweynuhu way ka faa'iideysanayaan toddobaadka kan iyo barnaamijkeena daahir iyo dalka hooyo waxa marti iigu ah daawadayaal Muuse Askar oo isagu ah nin macallin ah oo in badan macallin ah hase yeeshee imika isagu degan magaaladan Birmingham. Muuse Askar waxa uu ka yimid dalkii jamhuuriyadda Somaliland dhawaan ayuu ka soo laabtay isagoo oo muddo ku maqnaa isla markaasina hawlo badan ka qayb qaatay intii uu joogay magaalooyinka Somaliland. Muuse Askar wuxuu ila fadhiyaa xafiiska stuudiyaha telefishinka qaranka jamhuuriyadda Somaliland oo ku leeyahay magaalada Birmingham. waxaan jeclahay Muuse Askar waqtigiisa qaaligu siiyeen aad ugu amaano. Muuse aad baan kugu mahadnaqayaa. dahrood maasanta وتاي داوديال هذا برنامج أيام سيتوس أو جود قلي دونا برنامج كنا برنامج كني ظاهر إيو دلقويو مساسكر والواحد دور بحنير نقصي سال أنتي إمك أتكم مقنعد الدلقي هويو بالهذا صور جود أنا جيو تدوينها كتاوانا يبا نقصي. بسم الله الرحمن الرحيم. كل ظاهر وميدا كوير صحيحه de macallin waan haji laakiin barigii wanaga siyaastii ku bedelay macallinimadii kubadda waxaan ka ciyaaraa xagga siyaasadda waa tahay waxbaan iska weydiin doonaa xagga siyaasadda dhexdeeda. horta dalkii waan ka yimi runtiina laga soo bilaabo 83kii waa markii ugu badnayd ee aan Somaliland joogo 4 bilood oo isku xigta marka runtii macna gaar ay sameeysay muddo inta laga dalka joogo runtii dalka waxaan ku aaday xilli abaari ka jirto dalku aad iyo aad buu wanaagsan yahay marka laga eego xagga horumarka laakiin waxaan ugu dhacday abaar aad iyo aad xoog weyn oo ninka 10 jirka iyo 100 jirku ay iskaga mid yihiin taariikhdeeda aanu mid hore u soo joogin runtii taasaa ka dhacday dalkii laakiin waxa ma sha Allah alxamdulillah dadka reer Somaliland gudo iyo dibadba way kurmadeen runtii caalamku wuu ugu eegay abaarta wax badan caalamka nagama tarin laakiin dadka reer Somaliland waxay xaqiijiyeen وإلهينا لا قرب قبطي إني محوها يسكت تشران كده يدبت بقى سفي عن ويا الدولة إيه محوها شعب إيه قرب شوق إيه تجارته نيمو اللي بوحي هي وكغيب قاتل وحنقول قياس مثلا دجال كيف يدنام نينك مريق كان كغيب قلنا حوجي نينك دجال كيف يدنام كم غيب قل نينك سنة كان أنا عبرت كغيب قل لوحة نين دجال كيف يدنام كهذا وكله رنتي إلى يوم محوها عرض سكولة دي شغلتها معلمين تا أسكرتا شغالها الدولة دي بقول كدور قاتل وكغيب قاتل كريون لها كغيب قاتل إلهينا عسى وجل ونقول يوكا رحماتك تأييض محو عددك إن أي مارتين تعدد أبارت لأنين إن حولوي رنتي ويرادين أو حنفلي حولي Somaliland جوي the more than 50% ويدنتين لكن وحا رنتي لا تعايد بالبادين وحها ضدك وي حولوي وي ففان وي صونقلان هدي برواقة كدن بيسو لكن تدخل ده هتو تشابو محوها ورنتي وارهن أضاق ويه marka runtii aad baa loo dadaalay oo muxuu ahaa dawladda iyo shacabba jaanta la isla qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga Somaliland wuxuu sameeyay guddi runtii aad u shaqeysay oo khayr Allah iyo culimadu ku jirto oo madaxweyne ku-xigeenku muxuu ahaa uu ku yahay gudoomiye yahay aan wasiiradu ku jiraan oo runtii muxuu ahaa si rakarooriyo u shaqeysay way jiray carqalado ka hor yimi runtii technically ka hor yimi oo maartay dhulka aanay dhul waxa jira buuraleeya waxa jira gobolka Sanaag oo kale oo dhul aad u fara badan oo ballaaran waxa runtii kala badnayd haynteena iyo baaxadda abaartuna way kala badnaayeen laakiin waynu ku guuleysanay inaynu dadkeena soo doojino si kastaba arrintu ha ahaatee iyadoo aan cid badan wax way naga tarayeen meel fiican ka gaadhnay alxamdulillah rabbil caalamiin. Muuse Askar waxa jiray insaad adigoo aad ka dhawaajisay runtii abaar ayaa ku dhacday dalkeenii inkastoo Ilaahay imka raxmaadkii inoo shubay waxa jirta wali meela aanu roob ku helin oo xalaytada aynu daawanayna telefishinada oo biyo loo dhaaminayay
markaasi dadkii malaa waxaad moodaa qurbaha joogay in roobkiina da-ay markaa waxaad moodaa in dee malaa wixii ay dirayaba imika ay dee gabaabsi noqonayaan markaa dadkaasi inaan ku goobino soo maaha inay halkii ay ka wadaan ay dadkooga wax u diri jireen waxaan filayaa abaartii 80% dhulkii roobka ugu helay sida dee igu maqaalaa hadda halkan aan joogay intii roobku daayay culayskii abaarta biyaha uu yaraaday ee biyo raadinta biyana intii hore way ka fudaanayaanoo meeshii ka dhowaa kulley biyo ku jiraanoo biyaha laga soo rarayaa muxuu ahaa dadkiina faraaqa waxay u helayaan in meelshii ay biyo ku yaryiin biyaha la gaarsiiyo awal baabuurtaa la kala la'aa oo waxaa kuwii loogu jiray booyado marka dhulkii roobku helay marka booyadihii u qaadayay hadda waxay ay helayaan waqti u helayaan in meelaha aan weli roob helin ay biyaha geeyaan marka halkaa lafteeda waxaa furmaya muxuu ahaa fakaag baa furmaya culayskii uu yaraanaya laakiin bal waxa daahir oo jirta dadkii xoolihii way baxeen ninka xoolihii baxeen ee xoolihii ka dhammaadeen hadda biyo wuu helay laakiin baahidii nololeed ee kale way haysaa marka qorshaha waa in lagu darsado ilaa 3 bilood soo socda in quudintii la sii wado oo halkii haddii biyo la helay in muxuu ahaa inta xooluhu macaanayaan ee qofka xooluhu xataa ka xooluhu haystay xooluhu hadheen xataa imika xoolihii la iibsan maayo oo xoolihii ma maca oo xoolihii muxuu ahaa waa weyd weeyaan ama suuq male marka in muxuu ahaa la sii laban laabo muxuu ahaa quudintii dadka weliba xilligan oo kale marka roobku doo gaajadu way fara badataa oo muxuu ahaa markaa dee dhaxantahay waxaas dadkii maaragtay gaajo fara badan iyo dadkii aad u taagdaran waxaa kaloo inoo raacday shuban biyood xanuunkaasoo kasoo bilaabmay kilarka shanaad oo runtii isna xagga dambe abaartii muxuu ahaa isaguna muxuu ahaa kaga soo darsamay taasoo iyaduna aada loola tacaalayo marka runtii dadkeeni qurbaha joogay dee ka qayb qaatay arrintaas waxaan qabaa 3 bilood soo socda in ay sii laban mooyaane inaysan marna joojinin muxuu ahaa hawsha ay wadeen muse waxaa jirta iyaduna in madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somaliland mudane cabdiraxmaan asaylici inuu dhowaan furay mashruuc weyn oo ay lagu caawiyeen dowladda imaaraadku mashruucaasi wax weyn buu ka tarayaa ummadda iyo jamhuuriyadda shacbiga jamhuuriyadda somaliland sideed u aragtaa in biyaha qulqulaya ee badaha gelaya in la qabto oo aada arrintaasi la soo xisaabo horta runtii waa yididilo fiican weeyaan laakiin haddii aynu halkaad aynu yarduba ugu noqono billions and trillions and thousands of liters of water baa sanado cubic meter baa isagu noqday ina dhaafa oo badda gala runtii waxaan isleeyahay dadka reer somaliland haddii ay usoo jeestaan biyaha inay qabtaan oo biyahaasina aanay wax badanba u baahnayn u baahan yahay cagafyo iyo in inta wara la qodo biyaha lagu duwo abaartan faraha badan iyo biyalaantan waynu ka kaban lahay marka runtii waxaa jirta wara la bilaabay oo kuley laga bilaabay gobolka saaxil 3 meelood tijaabo ayaa jira oo ay kuley gobolka saaxil ka ahayd oo wara biyoodiya doonayaan in dalka laga sameeyo laga hirgeliyo haddii biyaha la qabto iyo mashruuca imika uu la dhagax dhigay haddii sidiisa loo wado oo 6 gobol ee somalilandba laga hirgeliyo waxaan filayaa abaaraha waynu la dagaalami karayna muuse imika waxaad ka timid dalkii hooyo xaggii imika waxaa waxoogaa jira sixir bararkii oo dee waynu ognahay oo sixir bararka waxaa keenay dadku wada ogyihiinoo wax weeye dee waa abaarihi nagu dhacayo xoolihii oo dee mataqaanaa iyaguna dee meesha ka baxay bal hadda dadkii danyartaha bal hadda ka war daahir horta abaartu sixir barar bay leedahay mid kale oo muxuu ahaa runtii aada moodo in si kaloo farsamaysan u yimina wuu jiraa horta waxaad ogtahay horta neefka somaliland dhintaa khastada somaliland buu ka baxa dadku inaa yeelaysaa xisaabtama weeyaan neefka xoolaha ahayd dhintay xoolahan dhintay waxay ka baxeen qasadii hantidii qaranka ayay ka baxeen waxaa jiray 100 milyan lacag ku dhow oo inaga soo geli jirtay muxuu ahaa suuqa xoolaha taasi way istaagtay marka runtii dadkii muxuu ahaa miyiga joogna magaalada soo galeen markii xoolihii ka baxeen runtii waxaad moodaa meelo kala duwan oo inay abaartu ay ka kala timi sixir bararkuna runtii hadii jirana wuxuu ku dhacaa ninka danyarta marka runtii dawladdu way la tacaalaysa itaalkeeda maxay hadday tahay bangiga hadday tahay ganacsatada runtii aad baa loola dadaalay laakiin waxaa jira haddana rag ka faa'iidaysta markay tan oo kala timaado iyagu oo aad moodo maalinta adag inay iyaga faa'iido u tahay shacabkana runtii aanu nixin laakiin iyada oo faramo badan dawladda ay ku furnaayeen oo abaartu ka mid tahay xanuunadu ka mid yihiin
dadaal badan baa haddana dowladdu itaalkeeda ka gashay iyo ganacsada waaweyntuba laakiin waxaad moodaa sidii ay baaqyadii dowladdu jeesay inaanay weli hirgelin oo raggii la rabay inay hirgeliyaan aysan sidii la rabay inay hirgelin aanay hirgelin waa tahay hadda waxaan arkaynaa intaa dowladda way dadaalaysaa oo haddii ay noqoto bankiisa u sheegtay haddii ay noqoto wasaaradda maaliyadda haddaad eegto laakiin dollarkii ayay qarinayaan sariflayaashii taa miyay dhibaato hayn oo dadka ka cabanayaan waxaad moodaa waa taan kuu sheegaya nimanka ganacsatada ay doonaya inay ka faa'iidaystaan waxaad laga yaabaa inay muxuu ahaa aanay si qarannimo u fekerin ee si qofnimo u fekeraan way qarankan wuu isku wada xidhan yahay marka waxa Soomaalidu ku mahmada waxa ilmaha u danba umusha u dan marka waxa fiican runtii markay dadka reer Soomaaliya markastoo deganaanshaha dalku uu si adkaado ganacsatada danba ugu jirta markastoo oo deganaanshaha uu dalku xumaadana ninkan sariflaay ma helayo muxuu ahaa waxaan ku shaqaysanayo marka qaabka uu fikirayo qaab ka duwan baa inuu fikiro inuu ilaaliyo deganaanshaha suuqa iyo ilaaliyo iyo muxuu ahaa dayarta iyo dadkiisu inay muxuu ahaa inay maatay deganaansho helaan oo qof walba uu quutiyoonka helo laakiin waxa laga yaabaa inay ka fikiraan shilmo yaro maalmaha ka gaarsiiska inay runtii ay ka xogaa lacaga ay ka fikiraan laakiin aanay damage-ka ay bulshada u geysanayaan iyo kay dalka u geysanayaan mid aanay ka fikirin laakiin waxa laga yaabaa $1,000 oo ka soo gelaya maalmaha shilka yar ee ururiyaan inay ka fikirayaan aanay ka fikirin damage-ka ay suuqa iyo danyarta u geysanayaan qaran iyo deganaanshaha qaranka muuse waxaa jirtay shacbiga reerkiisa waxay ka caban jireen hadii jeerba wadada tagta airportka ilaa iyo madaxtooyada isku xidhnaa oo yidhaahdaan intaas dhan wadadaas gaarigu ma socon karayo hadda imika gacantaa la saaray waad soo martay waa sidee wallahi daahira wadada waan mari jiray waana soo maray markii u dambeysay waad runtii waad xusuulaysaa isbedelkii ku dhacay runtii aad iyo aad baa wadadii loo qurxiyay loo dhisay xataa waxaa bilicdiisa waxaa soo baxay laamiga hareerihiisa soo baxay runtii marka hore waxaa khatar ahayd meel god ku yaalo gaari ka soo leexday inuu haadkaagi uu ku soo leexdo ama adigu inta god ka leexdo inaad gaari kale ka hor tagto imika waxa weeyaan waad runtii waad ku raaxaysanaysaa gaarigoodi laawaysaa in gaarigu soconaya kale marka wadadii marto marka qofkii mari jiray markuu imika maro runtii wadaas waxay mar hore la dhiso mar hore laga shaqeeyaa laakiin waxaad moodaa xogaa inuu dub u dhacday laakiin hadda si qurux badan oo fiican baa loo dhisay yani runtiina dadka baabuurka ku marun baa raaxadeeda karanaya markaa markii hore sii ahaan jirtay baladiyada wadadii ceergaabo baladiyada waxaad arkaysaa wadadii ceergaabo wallahi way socotaayo dee way imika nin leehdo xasan kafaadho oo xusbiga kulmiye ah muxuu ahaa afayeenkiisa ayaa wuxuu igu yiri saacada dee aad u yar baa kasoo socday maalin wuxuu yiri ceergaabaan seexday waxaan imi meesha leehdo garadag baan badan soo joogay dee gabal dhicin wuxuu soo galay muxuu ahaa hargeysa weliba dee ninkaasi dhowr saacadood wuxuu soo joogay u dhexda kusoo hakada marka imika waxa burco waa laga soo noqon karaa baan filaya imika marka wasiirkan hawlaha guud waxaa leedahay marka runtii aad buu dadaalaya runtii intii wasiirkan cusub uu yimi dee halkii shaqadu taagna uu kasii ambaqaaday runtii waanu kordhiyey dadaalkii musaaskar waxay nagu soo aadan maalintii qaranka jamhuuriyadda somaliland waa 18 May dowladeenu way joojisay xuskii marka wadankan deganahay maxaa qamba qurbaha aynu joogno waxaa la sameynayaa mudaharaadyo oo imika UK oo kale waxaa la ilaamiyey in laisugu tago London la isugu yimaado halkaasi oo dibadna shucaa'ilkeena la tuso dowladda Ingiriiska hadday noqoto baarlamaanka iyo hadday noqoto dowladda ra'iisul wasaaraha intaba marka maxaad oran lahayd shacbiga reer horta anigu waan ku taageeraya madaxweynaha in xafladihii gudaha la joojiyo way kharash baa ku bixi jiray laakiin xafladihii loo bedelo in lacag la ururiyo oo sadaqad lagu ururiyo si dadkeena loo badbaadiyo waxaan qabaa madaxweynuhu uu asiibay qodobka waana ku taageeraya inaguna waxaan filayaa mudaharaadkan mid lamida waxaan sameynay 2009 waynu sameynay waxaan qabaa runtii kii oo kale 2011 baynu sameynay waxaan qabaa kii oo kale inaynu sameyno caalamka deegaanka waynu isbarana caalamka dad badan bayna yaqaan marka inaynu isu soo baxi muxuu ahaa aynu samayn jirro oo kala samayno oo isugu nimaadno oo weliba si muxuu ahaa rakarooniya loo sameeyo oo dalka oo dhan aynu xataa iskuullada fasax uga soo qaadnay carruurteena oo aynu lacag ku bixino inaynu muxuu ahaa maalinta
aynu isugu tagno halkii isugu tagi jiray aynu baagii isugu tagno aad iyo aad baan soo dhaweynay waxaana qabaa runtii qoladiina warbaahintu aad iyo cabdiqaniba inaad ka qayb qaadataan oo si muxuu ahaa arrintaas iyo communitygeenu dee inaynu odayaashii baynu ka midnahay Birmingham iyo kuwii UK intaba ka mid baynu inaynu ka arrintaas si rakarooniya muxuu ahaa looga qayb qaato oo qof kastaaba uu iska saaro muxuu ahaa waliba aynu ugu talagalno budget inaynu u diyaarino laga qayb galo muxuu ahaa xafladda waa tahay waxaa jira iyagana xaflado kale oo lagu qabanayo wadamada caalamka oo loogu talagalay kharashka ka soo baxa in lagu caawiyo dadka abaaraha qalbtiga waa in loo galaa oo marka haddii imika aynu halkan inagu marka aynu xafladaas oo kala qabano haddii muxuu ahaa aynu kaadh samayno oo kaadhkaa iibino oo xafladda lagu soo qofkiiba 20 carruurta toban laga qofka 20 laga qaado xataa haddaynu 10 bixino qofka 20 bixino qofka yarna 5 laga qaado 5 pound laga qaado qofka yarna oo ma carruur la keeno oo family 100 pound ka soo xarooto dee waa lacag aad u badan haddii aan iyada ku noqono gudihii Somaliland 18 May oo kale waa maalmaha dee wadanku xasaasi u yahay nabadgelyadana waa la ilaalinaya maalmahaas oo nabadgelyo waa khatar markaas oo kale oo wax way dacadigu ku soo dhex dhuman karaa marka taa in shacbiga reer Somaliland ay isha ku hayaan meel kastaba guri kastaba maxaad iyada soo jeedinay horta qadarka ilaahay si cabsi aan ka qabo midba qadarka ilaahay dee uu dhacaayo qadarka ilaahay ma baaji karto laakiin ciidanka Somaliland iyo saraakiisha Somaliland ee nabadgelyada iyo shacbiga Somaliland soo wada waxay meel uga soo wada jeedaan inay ilaaliyaan nabadgelyada way adag tahay qof qaran dumis Somaliland ku soo admo dadku waa wada boolis oo wada nabad sugid oo wada ciidan runtii muxuu ahaa ciidanka booliskuna si aad rakarooniya iyo militariga ayay ugu kalsoon ciidanka Somaliland iyo sirdoonka Somaliland dhammaan ciidanka qaranka Somaliland noocyadiisa kala duwan hadday sirdoon tahay hadii booliska tahay hadii military tahay way ku filan yihiin nabadgelyada Somaliland wixii qadar ilaahay keenana waa meeshis iyaga ka hor shacbiga Somaliland shacbigu diyaar shacbigu iyaga ka horeeya askarta ciidanka ayaa ka horeeya ya marka cid looga baqaya ma jirto iyada diilo fiican way ku qabaan waliba doorasho imika soo galayso waan ku soo socdaay runtii taas wax weeye inaynu shacbiga reer Somaliland ay maalintaas oo kale ay ilaaliyaan booliska la shaqeeyaan channelku ka hadlaya dhawto in la shaqeeyo oo shacbigu dawladdu waa shacbiga in shacbigu la shaqeeyaan dawladda oo awalba shacbigu aad iyo aad bay u xoojin jireen ciidamada ciidamadu meel walba joogaan shacbigiiba haddii guri noqoto haddii hordheel noqoto meel walba shacbigiiba jooga marka waa inay shacbigu runtii ay foojignaan dheeraada inay sameeyaan watan taariikh waxaad moodaa shacabka Somaliland inuu kii dheerishko kale yahay oo wada askari يا 5 مليون قرشك عسكر وضع عسكر تاعي اسلامي ميلاد داقلا تاعي يا دلكو بوليس مو بارين سلامه بشكا هي بوليس قادكا ايا كشكايل علي بطا اما كان دلكيني دو على الاسلام ولا بالتليفون بايستا هدي wax ka sheekado لا يكون كل فرق way wasaaween saasa loo baahay watay in Muuse waxa iyadana food inagu soo haysa doorashadii madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay u tartamayeen saddexda xisbi qaran ee ay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland leeyahay oo ah xisbiga wadani ucud iyo kulmiye oo runtii imaka xaraaradii doorashadu ay imaka in hayso bal hadda maxaa iyada taa oran horta runtii waa ciyaar fiican oo hay waa ciyaar fiican waa isbedel siyaasadeed baa soo socda Axmed Maxamuud Silaanyo 7 sano xilka soo hayay runtii doorashada imakana xisbiga kulmiye ma doonin abaaruna way yimaadeen runtii xisbiyada kalena waxay iyaguna ogolaadeen dib loo dhigo kulmiye abaarta uu arkay laakiin wuxuu ku qancinayay walaaladiisa xisbiyadan kale inaysan oranin kulmiye baashii dabada haya sidaa darteed reer kulmiye waxay iyagoo abaarta arkaya waxay wartaan aynu biyaha ku qaadno taana aynu doorashada ku galno كما يهين شعب كرير سومالي نعبيه أمانة دنك لهين لكن وحي لهين حسبيضا معارض كاي يعني أروني كل مية دور شدي دولي برهمتي ولا يسكر راعي وأنا كم هسني حسبيضا معارض كاي إني لقاتن محوها فكر كاي لقاتن وكم هسني القف كوناك سمعي الدليل لهم هذا ومدينة دور شدة صوت أنا وهذا هاي حسبك كل مية
runtii waxaan nahay xusbi dee imika gamri weliba mucaarad dheer soo galay oo soo tababartay dee muddo 18 sano ah ayaa madaxa laga soo garaacayay aan kusoo jiray muxuu ahaa dee wadgareed halka waxaan ka samayn jiray marka gudayo dibadba waa xusbi runtii isku kalsoon shacabka reer Somaliland tusay waxqabad ay ku faanaan tusay runtii meel anagu aan runtii ka maagno ma joogno waxaanu isku qadarka ilaahay waa meeshiisa madaxnimadana samada laga bixiya laakiin ka xusbi ahaan ka leader ahaan ka gudoomiye ahaan ka musharax ahaan ka muxuu ahaa xusbi ahaan runtii xusbiyahanka kulmiye iyo taageerayahanka kulmiye موسى مeel kasta oon tagno xisbiga kulmiye had iyo jeer dee meel kasta oon tagnaa oo xaflad lagu qabanayo markay dadku kaftamayaan waxay yidhaahdaan dee kulmiye dhaarti ma hadhay bal ka war arrintaas waxaad runtii markaad eegto hogaamiyaha musabixi khudbadihiisii u dambeeyey ka dhacay meesha la yidhaahdo maxaa meesha la yidhahdo Borome iyo khudbadihii ka dhacay muxuu ahaa qoladii Axmed Dhagax يعني أركيسا محو حلي سوالد وحكي ما مالا نينك محو ها حول لا دون يوبت عروت دو يلا موسى فرنتي واني ليدر هور دميس فرنتي أنا هبنا قد بديش يسيمك وآخرين ودبيه يا واحد أركيسا إنه موسى ومدحقرا كان مدحوينه يسي صوص عليه وياي قد بديش وكده فرا يوم محو ها شركة وكده فرا تاجر الشعب بلادنا وهايستو runtii waa mid runtii jawi ma laga qabaa waxay markaa ku tusaysaa rajada kulmiye wax walba expectation laga qiyaasaa markaa runtii kulmiye meel aad u fiican iyo leader ay ku kalsoon yihiin musharax ay ku kalsoon yihiin oo runtii hore loo soo tijaabiyey oo xilmo dalka soo qabtay oo taariikh dheer dalka ku leh ayaa xisbiga hogaaminayay muuse waxa imika marka meelaha bulshadu isku timaado marka lagu sheekeysanayo runtii dee lagu kaftamayo waxay yidhaahdaan markaynu eegno dowladda koonfureed nin imika la yidhahdo farmaajo qabsaday ninkaasi wuxuu geed dheer iyo geed gaabanba u fulay si Somaliland uu cadaadin lahaa marka dadku imika waxay leeyihiin waa ninka inaga celin kara ninka naga qaban kara waa muuse balaarta ka war way tahay farmaajo kaalintan maanta lagu jiro ninkii ka saar lahaa Somaliland farmaajo wax badan Soomaaliya kama yaqaan Soomaaliyada oo xukumo wax badan kama yaqaan isagoo dhalinyaro u dalka dhoof muddo yar buu ku soo noqday oo uu ka noqday muxuu ahaa dawlad iska taagtaagan ka noqday dee muxuu ahaa prime minister ka noqday tiina wax badan biluu joogay waa nin muxuu ahaa runtii doonayay dalkii Soomaaliya oo jiray madax ka noqdo laakiin Somaliland waxaan filayaa dhibta Soomaaliya ka haysata inaanu kaba dhamaan karin taasaa u baahan inuu ka shaqeeyo muuse Somaliland farmaajo laga dhaqmaayo waata muuse waxa jira imika barnaamijkii gabagabayno ah saan sheegnay hawlo badan baa inagu soo socda imika oo taa ay doorashadu ka mid tahay iyo munaasabadan qaaliga ah ee 18 May bulshada reer Somaliland ku nool qurbaha maxaa u soo jeedin lahayd arrintan muxuu ahaa dadka horta reer Somaliland qaran bayna haddaynu qaran nahayna qaranku ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaadee waxba wadaagaa waxba wada leeyahay inaynu horta qarnimada Somaliland meel uga soo wada jeesano ka midaysnaano Somaliland jiritaankeedana ka midaysnaano ninba fiyugu doono ha ka eego laakiin inaynu bartilmaameed iyo target point yeelano aynu qaranka ku ilaalinayno tartanka siyaasaduna waa xor oo waa xalaal doorasho xorna way ka dhacaysaa dadka qurbaha joogaan nin waliba xisbigu taageersan yahay xisbigu taageersan ha taageero laakiin waxay u baahan tahay xilligan ku jiro deganaansho fara badan ka fiirsasho fara badan oo turis fara badan ilaalin fara badan iyo muxuu ahaa in la ilaaliyo hanaanka iyo haybada qarannimada Somaliland inuu nin waliba mas'uuliyad ka saartay ma aha inay mas'uuliyadu ka saaran tahay xisbiga muxaafidka iyo cid xilka haysa maanta cabinetka iyo madaxweynaha maaha qof kasta oo reer Somaliland xil gaar ah ka saaran ilaalinta qaranka Somaliland haduu yahay mucaarad iyo haduu yahay muxaafid mucaaradku wuxuu helayaa wuxuu u baahan yahay
doorasho xor oo xalaal inuu helo taasina waxay ku imanaysaa iyada oo ay mucaaradku nabadgelyada ka qayb qaataan oo ay deganaansho ilaaliyaan oo ay nabadgelyada ilaaliyaan oo ay sanaaduqdoodana ilaashadaan muso waxaan xasuustay waxaa jira dalkeena iminka saan horeba aan ku sheegay runtii hawlo badan oo culus baa naga socda marka waxaad moodaa qabyaaladu inay udbaheedii dhugeedii soo qaadatay marka sidee baynu qabyaaladaas leedahay waynu ka korayna amba waa lagu suulin karaa horta qabyaaladu waa xanuun nin taag daran waa xanuun nin dan leh iyo nin taag daran baa adeegsada qofka isku kalsoon ama shaksiyan isku kalsoon ama aqoon ahaan isku kalsoon ama markaa waxa uu hayo awoodda uu haysto ku kalsoon hal jeer qabyaalada kuma dheereeyo qabyaaladu iyo qaranna meel ma wada galaan qaran iyo dab iyo biyo meel wada galaan qaran iyo qabyaaladii meel ma wada galaan haddii aan doonayno inaanu qaran dhisano in qabyaalada laga tago qofku marka aan xusbiga kulmiye ku ololeynayo qabyaaladu u ololeyn maayo xusbinimaan u ololeynayo waxaan tusayaa dadka oo ku qancinaya xusbiga kulmiye waxa uu qabtay wuxuu qaban doono iyo leadershipka aan u hayo doonaya inuu dalka xukumo ayaan ku ololeynaya marka runtii haddii ay bahashu qabyaaladii naga gasho dhadhan iyo macno ma samaynayso waxaanaad moodaa runtii inay dowladnimadii ay wiiqayso iyo qarannimadii marka dadka reer Soomaaliya waxaa looga baahan yahay ilaa iskuullada xagga hoose in laga soo bilaabo bahasha oo la tuso inaanay qabyaaladu wax macnaha ugu jira jirin talabaade kale shaqada iyo xilka iyo muxuu ahaa dalka muxuu ahaa opportunity-ga yaalla inaan qabyaaladu raadin qof aqoon iyo karti iyo leadershipnimo iyo muxuu ahaa si qaab dowladnimo ah lagu raadiyo aan qaab qabiil lagu raadiyo muuse kule yar kaftame waynu kusoo gabagabaynaynaa intii xusbiga kulmiye uu talada dalka hayay waxaad ka mid ahayd raggii aadka ugu soo ololinayay haddii Denmark noqoto haddii Birmingham noqoto raggii ugu fircoon waad ka mid ahayd intaa ina wax olimaad wax masaba ma doonanin laakiin maanta waxaad u eg tahay nin masab doona baarta ka war horta runtii daahir waa su'aal fiican waxaan filayaa meel kastoo aan joogo waxaan ka mid ahaa hormoodkii kulmiye hadday dhan maalig tahay hadday halkan tahay halkan meherad baan lahaayo meheradeeda kulmiye xafiis oo hay soo waxaad gartay ma xilka maan qaban runtiina intaan doontay lama diidin anaan dooran mar baan guddoomiyaha kulmiye soo sharaxay muxuu ahaa UK markiina nin mar hore loo diiday oon saaxiib nahay ayriida deetana waan u daayay waan jecel inaan kala qabto waan jecel inaan runtii dhismaha qaranka inaan ka qayb galo dee xaqna waan u leeyahay oo qof kastoo reer Soomaaliya xaq buu leeyahay raggii tii hore helayna kama xumiyo dee kulley xilka cidunbaa qaban lahayd waxa uun muhiima sida dadka inay marka xusbi uu xil qabtay oo meel ku guuleystay xil qabto in had iyo jeer ale wadarto xusbiyadan qurba dowladda la joognaa waxaa laga qaataa tiim kaa shaqeynaya badankooda waxaa laga qaataa muxuu ahaa xusbiga markaa talada haya laakiin annaga waxaa naga dheeriyay qoladii udubo dowladnimadii mooji waxay yaqaaneen iyo madaxda sida loo maalo tiimkaasa waa imika annaga kulmiya nagaga farbardhaafiyey laakiin muuse waxaan leenahay war bal xusbiyahanka ya ogow muuse ya cabashada adi badan muuse waan u gudbinayo waxaan filayaa inuu xasuusan doono waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa muuse askar oo maanta igu marti ahaa barnaamijka daahir iyo oo dalka hooyo oo aan kaga qabtay telefishinka qaranka jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa oo ku leeyahay magaalada Birmingham barnaamijkan waxaa inoo farsameynayay cabdiqani cabdilaahi cabdimataan anigoo daahir Ismaaciil Hajaadana ayaa barnaamijkaasi idin la socodsiinayay tan iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo